xubnaha golaha wasiirada, musharaxiinta labada gole, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka ee gobolka Togdheer, magaalo madaxda caasimada Burco, shacabi weynaha reer Somaliland ee taageerayaasha xisbiga kulmiye, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii raggiiga horreeya ay u sheegeen, waxaa aad iyo aad maanta sharaf u ah inaynu halkan ku bogaadinayno, ku soo bandhigno musharaxiinta labada gole ee xisbiga kulmiye ee loo dooranayo labada gole ee baarlamaanka iyo golaha wakiilada. Aad iyo aad baan u habaryaynaya taageerayaasha xisbiga kulmiye, sidii dhaqanka u ahaan jiray, sida layaab kale ee ay maantana u qaadi weynay khayriyadii. Annaku waanu soo geli kari weynay, waan la soo lugaynay shacabka. Layaab ma aha, caadi bay kulmiye u ahayd. Waxaynu doonaynaa in sidaa doorashada lagu galo. Waxaan idin u sheegayaa shacabka maanta kulmiye, bini'aadmiga aadamaha Ilaahay abuuray meel kastay joogaan iyo qaran walba waxa quraa ay ku noolaadaan ee ku fekeraan waxa weeye, waa inay noolaadaan, waa inay nabadgelyo helaan, waa inay horumar helaan, waa inay waxbarasho helaan, waa inay caafimaad helaan. Xisbiga kulmiye, xukuumadda xisbiga kulmiye ee umeenta Muuse Bixi madaxweynaha ka yahay, ee Shareyta Axmed Siiraaye ka ahaa, ee golahiisa wasiiradu ay halkan idinkala hadlayeen, waxa ay u taagan yihiin barnaamijka horumarinta bulshada Somaliland. Shicibka reer Somaliland ee kulmiye waxaa laga doonayaa inuu adkeeyo abtirsiimada ay doonayaan in horumarka dalka ummadda lagu gaarsiiyo. Hadda tirakoobyadii u dambeeyey markii la soo sameeyey, dhakhaatiirta reer Somaliland waxay soo saartay dadka bukaan jiifka ah ee cusbitaalada jiifa iyo dadka bukaan socodka ee cusbitaalada Somaliland lagu daweeyey inuu bukaankuna 4 milyan iyo googo yahay, bukaan socodkuna 2 milyan iyo googo yahay. Oo maxaa su-aasha meesha taalla waa maxay, poblationkeennaba way ka badan yihiin. Sababtu waa maxay, Soomaaliya way burburtay, meel la gala maya. Soomaaliya walaa iyo gobollada u dambeeya Somaliland looga yimaada cusbitaalada. Maxaa keenay nabadgelyada keentay? Waxyaalaynu kaga duwannahay xisbiyada kale, waan kaga duwannahay. Xisbigana astaan buu leeyahay, astaanta uu leeyahay waxa weeye waa astaan qaran, waa dadkii soo halgamay khayriyada Burco, gobolka xaruntiisa Somaliland markii la aasaasayay. Kulmiye halkaasuu ka soo hambaqaaday, maantana halkaasuu marayaa. Qarannimada Somaliland soo kulmiye ilaalin maayo. Doorashada waxaynu ku galaynaa asluub iyo nabadgelyo iyo aadaab wanaagsan. Haddii aragtaan xisbiyada mucaaradkii ay idin jiirjiiraan, waa la duu qaadanayaa. Magaalada Qoyar baa la marayaa, musharaxiinta waa la taageerayaa. Musharaxiinta maanta kulmiye uu halkan ku soo bandhigay waa musharaxiin la hubiyey, waa dad hormuud ah, waa dad qaranka qayb fara badan ka soo qaatay. Sidii ninkii halkan iminka ka hadlayo dhallinyaro ahaa ee yidhaah anigu da'diisa 3 baan ku abtirsadaa, waa dad wada noocaas ah, waa dad halgankii ku abtirsada. Musharaxiinta soo codka siin maysan, waa soo codka siin maysan. Kulmiye ha noolaado, Soomaaliland ha waarto, ha jirto. Hadda maanta Soomaaliland heshiisyo badan oo caalamiya baynu gudubnay inaynu galno.
اعترافك وحي نقول انه هو رماه الدور الشرعي نبت قليله نبت قليله الله يعاليه عادي ما هو مهزمت.